hanakn markka fiirsan weydo naftaadii meelaadku aaminto weydo ka shaqaysan kari weydon waxaango-aansaday meel aan hargeysa ahayn somalilan ahayn lakinnaftedakuaaminaowaa weriye ka mid ah dhalinyarada warbaahinta ka howlgasha ee magaalada hargeysa ka howlgeli jiray waxa uu iskaga cararay magaalada hargeysa ee xarunta nidaamka naflacaariga ah ee snam waxaana uu u muuqdaa in si weyn xaaladiisu ay usii adkaanayso wiilkan dhallinyarada ah ayaa ugu dambeyn iska dhiibay magaalada caasimada ah ee muqdisho waxaana uu bixiyey wareysi kooban oo uu kaga hadlayay xaaladaha gaarka ah ee uu wajahayo iyo culeysyadii hargeysa uu kaga cararayilkandhaiyaraa ah waxa uu sheegay in uu dhibaato xoog la wajahayay muddooyinkii lasoo dhaafay isla markaana uu ka baqayy kana dhuumanayay wiilka muuse biixi oo si weyn u dhibaateeya dadka ku sugan gudaha magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan ninkan dhalinyarada ah waxa uu sheegay in waqti dheer uu ku qaadanayay gudaha magaalada hargeysa ee caasimada maamulka somalilan sidoo kale oo u muuqday inuu ka fakarayo dhammaanba tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira muuse biixi iyo sidoo kale wiilkiisa waxa uu sheegay in isagu uusan siyaasi ahayn mucaarad ahayn muxaafad ahayn nin ganacsado ah iyo nin siyaasad ku milan uusan ahayn balse uu ahaa wariyo dhallinyaro ah oo nololmaadmeedkiisa ka fiirsada warbaahinta iyo goobaha kala duwan ee meidiyaha ee uu ka shaqeynayay waxa uu sheegay in maalin maalmaha ka mida ah uu la soo xiriiray lambar uusan garanayn islamarkaana loogu hanjabay waxa uu sheeganayay in uu yahay wiilka muuse biixi waxaana si weyn uu u sheegay in uu dharbaaxo ku dili doono sida dhallinyaradii wariyaasha ahaa ee uu ku weeraray xarunta tv-ga m m somaali tv kaas oo u muuqda insi weyn loo bahdilay muuqaalada iyo sidoo kale kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran dismaha tv-ga ayaa soo qabtay wiil dhalinyaro ah oo andar lagu magacaabo oo inta su-aalo uu weydiiyo wiilka musebiixi haddana marka uu jawaabaha bixiyo balse jawaabihiisa uu ku qanci waayo oo si rasmiya u dhangalaasaynayo isaga oo wiilka labada gacmood ay u saaran tahay miiska ayuu wiilka muuse biixi ku dhufanayaa dharbaaxo ama dhangalaaso dhabanka ah oo awood badan taas ka oo ka dhigaysa wiilka in uu garan waayayo halka uu joogay iyo meesha uu ku sugan yahay inta <imitation> ay dhangalaasadu ku dhacaysaba waxaa gerbihiisa soo buuxinaya dhalinyaro kale oo ka mid a kuwa caadaqaatayaasha iyo kabaqaadka wiilka muuse biixin <imitation> waxayna geesaha ku dhigayaan wiilkan wariyaha ee andar lagu magacaabo iyaga oo ka hortegaya wax walba oo iskuday ah oo wiilkan uu samaynayo taas oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow uu uga fakari lahaa dhibaatooyinka go-aanada iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee uu wajahayo muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snam iyo wiilkiisa ayaa u muuqda in ay dhibaato weyn ku hayaan shacabka masaakiinta ah ee magaalada hargeysa wiilkan wariyah ah oo magaciisa lagu sheegay shaafici waxaa gebi ahaanbuuu isaga soo cararay magaalada hargeysa ee xarunta nidaamka naflacaariga ah ee snam waxaana si rasmiya oo ugu muuqdaa in uu ugu fashilmay wax walba oo saameyn leh xaaladiisuna ay tahay mid si dhow ay uga fakarayaan tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee horyaalla marka la fiiriyo muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snam dhibaatadii uu isagu dadka u geysanayay xariggii cagajuglayntii iyo sidoo kale beentii uu dad ka u akhrinayay waxaa ugu darsoomay wiilkiisi wiilkiisi ayaa hadda waxaa hargeysa looga yaqaanaa inuu yahay magafaha siyaasadda waxa uu cayrsadaa qof walba oo maalin siyaasad ka hadlay waxa uu dabagalaa qof walba oo uu arko in fikirkiisa iyo qaabka waxwada uu diidan yahay wuxuuna ceyrsadaa qofkii maalin si un xukuumadda ahbiyiis uu hogaamiyo wax uga sheegay muuse biixi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snm ayaa waxa uu u muuqdaa in uu markan ka fakerayo dhammaanba tallaabooyinka iyo go-aanada la xiriira caburinta afqabashada iyo sidoo kale in sir rasmiya ay dhinacyadu u qaataan dhammaanba tallaabooyinka dilka qaarijinta iyo sidoo kale cagajuglaynta la xiriira wiilkiisa dhaqan xumo weyn ayuu ka wadaa gudaha magaalada hargeysa waana ficilo la yaab leh iyo sidoo kale ficilo lama filaan ah waxyaabaha wiilkiisu uu ka sameeyo gudaha magaalada hargeysa waa madaxweynaha kaliya ee dhul soomaaliyeed ka taliya oo isaga cunugiisu dadka sidan oo kale u dhibaateeyo madaxda kale wiilashooda iyo caruurtooda waxaaba lagu eedeeyaa inay dhaqaale siiyeen dalka ka saareen dibadda geeyeen waxbarasho fiican geeyeen iyo arrimo kale balse muuse biixi inankiisu waxa uu u darban yahay una soo jeedaa in uu dhibaateeyo isla markaana si gaar ah u beegsado dhallinyarada magaalada hargeysa iyadoo xaaladiisu ay u muuqato inay tahay mid si walba fashil ceeb iyo sidoo kale guuldarro u horseedaysa hogaamiyaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi waxa uu qaaday tallaabooyin qar iska tournimoah nabadoonkiisa iyo ugaaskiisa ayaa waxaa si rasmi ah suldaankiisa uu u sheegay in ay soo mareen lix sano oo cagajugleyn dil barakicin dhac boob iyo sidoo kale dhibaatooyin istaba jooga lix sano oo si weyn xaaladda nidaamkan hoose ay ugu dhacday dhaqaalihii uu sagxadda tegay meeshii ugu hooseysayna ay wax walba tageen taasna waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu xumaa ugu adka uguna hooseeyey ee dhinacyadu ay ka fakarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro waqhtigii ugu haboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen xaaladahooda caqabadahooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snam marba mar ka dambaysa waxau muuqdaa in uu ka fakarayo qorshayaasha go-aanada tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo waqhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira waxaa dadka oo dhan markan ay isla qireen in muuse biixi iyo wiilkiisu ay yihiin dad xun liita hogaamin aan lahayn dhaqan aan lahayn wanaag kale aan lahayn wax loogu xishana aan lahayn taasna waxay muujineysaa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay dadka reer hargeysa shacabka hargeysa oo dhan si weyn ayay u dareemayaan culayskan iyo caqabadan uga imaanaysa muuse biixi iyo wiilkiisa waxayna u arkaan in la joogo waqtigii ay si adag isaga qaban lahaayeen muuse biixi iyo wiilkiisa sidoo kalena ay soo afjari lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan ina biixi iyo sidoo kale caruurtiisuba waxay markaan u muuqdaan inay noqdeen magafayaal jaqaya dhiigga shacabka hargeysa warqaba t v ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo korra